casharkan waxaan ku baranaynaa sida microsoft azure ay u shaqeyso. microsoft azure waa private iyo public cloud platform, waxayna ku saamaxaysaa inaad application deployment ku sameyso, virtual machine deployment ku sameyso, network dhammaystiran inaad sameyso. balse waxaan nidhi waa public iyo private cloud platform. waxaa dhici karta picturekan hore inaad usoo aragteen, balse picturekanu wuxuu tarjumayaaba waxay tahay inta region oo available u ah microsoft azure. sida aad u jeedid marka meeshan waxaa ku qoran US government, waa private cloud platform waaye oo loogu talagalay in ay isticmaalaan dowladda Mareykanka, waxaana rangareeyaba waxay tahay waa azure. marka waxay isticmaalayaan waa platformka azure, laakiin waa private. intaan kale u jeedidna waa public. waxaa dhici karta marka inaan waxyaalo kale aana ka hadlin markaan picturekan idin tusayo markii hore, sida announced regions oo kale, meelaha lagu dhawaaqay waayo oo la samayn doono futureka, sida Dubai oo kale, South Africa oo kale, waxaana lagu garanayaaba waxay tahay calaamadaas dondoodka ah oo wareegsan. waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo marka waxay isticmaasho Azure, sababtoo waxaan nidhi waa data centers, waxaan dhibcayadana u jeednoo dhan, balse data centerskaas waxaa lagu isticmaalaaba waxay tahay waa virtualization technology. sidee loo isticmaalaa virtualization technology, sidee u shaqeysaa? in general ayaan idin kor marayaa, laakiin virtualization technology waa koorso gooni waayo oo aan gooni u baran doono. marka waxaan rabaa inaan kor ka idin kaga maro hal mar. kasoo qaado kale, mishinkeeni waa kana. mishinkeena waxaan samayn karnaa maadaama aan haysano CPU, RAM, memory, network card iyo hard drive inaan haysano. waxaan samayn karnaa abstraction layer, waxa la dhaho inaan samayno abstraction ka. marka waxaan noo sameynayaa waa softwarekan la yiraahdo hypervisor. marka microsoft hyper-v haddaan halkan ku shubno, maadaama aan ka hadlayno microsoft technology, ayaan waxaan example usoo qaadanayaa productiga ay leedahay microsoft. waxaana la yiraahdaa microsoft hyper-v. waxaad samayn kartaa marka inaad adoo ka daboolaya abstraction layer sameynaya, ayaa waxaa samayn kartaa inaad mishiino kale aad samayso oo mid kasta isku maleeyo inuu hardwarekan isagu leeyahay. marka intaa samayso, ayaa waxaa samayn kartaa inaad mishiinkan aad ku duubto operating system, dan kadib applicationada loogu talagalay aad ku duubto. balse Azure waxay u qaaday conceptigan to the next level, sababtoo ah waxay samaysay adduunka dhan, waxay ka samaysatay data centeradana u jeedid oo mid kasta waxaa yaala waa virtual machines badan oo raakisa. marka sidee u shaqeysaa exactly? markii aad portalka aad tagto oo mishiin aad dalbanaysid oo kale, maxaa gadaal ka dhacay, backgroundka maxaa ka dhacay? sababta waxaan rabaa inaad fahantiin intaan koorsadooda si fiican aanu dhexgelinin waxa aad baranaysiin sida ay u shaqeeyaan, sababtoo ah markii aan koorsadan sii dhexgalno waa arki doontiin waa point iyo click way. marka waxaan rabaa inaan isla fahanno waa kuwanaa physical machineskii. physical machineskii markay halkan yihiin, halkan waxaa la socda raag kasta fabric controller wax la yiraahdo. fabric controllerkaasu marka wuxuu ku xiran yahaba waxay tahay mashiin softwareka la yiraahdo orchestration rangaraynaya. orchestrationka waaye marka waxa maamula data center oo dhan aad maqlaysid, waxa maamula waa orchestrationka. orchestrationkan marka directly waxa ugu xiran waxa waaye APIs. APIskaasu marka waa Azure portal waaye. Azure portal marka wuxuu noo saamaxayaaba waxay tahay aniga adigu inaan inta tagno aan virtual machine cusub samaysano, database cusub samaysano, inaan samaysano waxa la waxaan rabnaa application cusub aan abuurno, waxyaalo badan ayaan samayn karnaa, balse anagu ma ogin waxa gadaal ka dhacaya, sababto waxba nagama gelinin inaan la hadalno orchestratorkan, inaan fabric controllerka, in datadeeda meesha adduunka ka taalo inaan ogaado maaha. marka kasoo qaado kale, administratora wuxuu abuuray virtual machine oo kale kasoo qaado, halkaana virtual machine oo ku abuuro. ama kasoo qaado adiga baranaya koorsada virtual machine abuura, maxaa dhacaya? API-ga ayaa wuxuu u sheegay orchestrationka waxa aad dalbatay, oo kasoo qaado kale inaad dalbatay 8 gigabyte of RAM memory, waxaad dalbatay 2 CPU, waxaad dalbatay 100 gigabyte of hard drive. waxaa dhacaya korba inta la aado halkan la toga fabric controllerka loo sheega. fabric controllerka wuxuu og yahay resourciga uu haysto iyo waxa u banaan. maxaa dhacaya? wuxuu leeyahay okay, mishiinkan ayaan uga abuurayaa virtual machine-ka qofkaas dalbaday. dan kadib halkan markii lagu abuuro virtual machine-ka, adigiyo halkan fadhiya ayaa isticmaalaya virtual machine-kii. muddo marka waxay ku dhacaysaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inta u dhaxaysa virtual machine-ka oo diyaar kuugu noqonaya. balse ciladay leedahay. ciladay leedahay waxay tahay haddaan si fiican loo maamulin wixii, waxaa dhici karta in virtual machine inta la abuuro laga tago. markii laga tago, waxuu sameynayaa virtual machine-kaas weligiis waa iska rangaraynaya, lacagtuna waa kugu soconaysaa. marka waxaa jira wax la yiraahdo resource manager. resource manager-kaas marka wuxuu fiirinayaa mashiinka haddaan la isticmaalaynin iyo in kale. markuu ogaado in la isticmaalayo ma uu daminayo, laakiin haddaan la isticmaalaynin wuxuu sameynayaa inuu stop yiraahdo. shutdown maaha, stop ayuu sameynayaa. stop marka wuxuu sameynayaa deallocation wax la yiraahdo. deallocation markuu ku sameeyo wax alla wixii resource yahoo la isticmaalaya, sida CPU-ga, sida RAM memory-ga, sida network card-kii, sida hard drive space-kii, wixii oo dhan
ولاقا عشانية مركي لاقا عشتو مركا وحا دعايا إنسان لعاو كوكوسو عنين أديقا لكن وحا لاقا قاديا لعاق آدي آد أرهاقيسو أو استوريج كا سابتو أو فيرجوال مشين كا ريسورسيق أو استعمالي ديتدي أكو استعمالي سي وإن ميالوغو سيف غريا مركا وحا مهيمة إنا فانسان تهي جنرالي سيدا أي أرهاقيسو أجر هدي آد فيرجوال مشين أورتانا فضلا وحا سميسا إنا دي أوليكيشن كو سميسو أو ستوب أكو سميسو أما هدا دابا استعمالين بإنا أساق رنبا آد اسكاتر تيرتو وانا مهيم إنا تاس فانسان تهي هدي كالي waxa kugu soconaya waa lacag lacag aadan isticmaaleyna waa qasaaro marka waxa fiican inaad markasta aad resourcesigaas aad ka faa'iideysato adigu markaad isticmaaleysid balse markaad isticmaaleynin aad shutdown ka dhigto isla markaana aad allocation ku sameeyso